وسلم. maalintuu dhimana ayaa abuu dar cidla cabdukaligii ku dhintay meesha ribdan la yidhaa xaaskiisii buu u yeeray isagoo sakaraada way ku dul oyday markaasuu ku yidhi naa maxaad nooyeysaa markaasay ku tidhi kama maarmi karo kuma maydhi karo kuma aasi karo mara kafan kuu noqotona kuma hayo markaasuu ku yidhi dhegayso halkaa u bax tuurkaa u bax tuurkaa u bax buu ka yidhi safar jamaaca muminiina soo mari doontee kuwaaba aniga ay aasi dooneen iigu yeer buu ka yidhi markaasay ku tidhi xaggee dad aan ka arkaa bay tidhi xaggee dad ka soo maraan xilliga jidka xaajigii xaska ka noqonayna uu go'ay haddee toole oo xaskiina mar horaa laga noqdee dadka dariiqa soo mariyeed sheegaysa waa dadkee bay ku tidhi miyaay dhegaysay buu yidhi koox anigu aan ka mid ahay annagoo masjiidka dhex fadhina oo xalaqad fadhina ayuu nebigu nagu soo baxo wuxuu yidhi mid baa iniga mid a ininka keligii cidlo ku dhimani doona keligii buu cidlo ku dhimani doonaa aaskiisana jamaaca muslimiin oo muuminiin ayaa ka qayb geli doonta raggii maalinta aan la fadhiyey nin kasta uu dhintay nin magaaluu ku dhintay nin tuuluu ku dhintay nin reerkiisiibuu ku dhintay ninka cidlada ku dhimanaya nebigu sheegay ee jamaacadda muuminiintu aaskiisa ka qayb geli doonto waa anige orbo tuurka u baxo jamaacaddii nebigu sheegay baa soo mari doontay igu yeer buu ka yidhi bal sida hadalka nebiga u rumaysan yahay dadkaas muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiinta qarniga caalamka joogtay farqigee noo dhexeeya waa yaqiin yaqiin khabarka nebi maxamed ay ka maqleen ayay boqolkii boqol iyo ku rumaysnaayeen boqolkii boqol ninkii nebigu uu sheegay buu yidhi waa aniga ee cidlada ku dhimanaya raggii kaleo dhan way wada dhinteen tuule iyo magaalo iyo qaryad iyo reerkoogay ku dhinteen ninka cidlada ku dhimanaya waa anige jamaacaddu nebigu sheegay ba aaskayga ka qaybgeli doontee halkaa u baxo joogsi buu yidhi jamaacaddii baad arki doontaaye isaguna sakaraadkiibaa haya tuurtaada buur bay fuushaa xaggaa iyo xaggaa wax kala socda ay eegtaa haddana way soo noqotaa maradeeda intay qoysay madaxa u saarta haddana way ku noqotaa siday u noqnoqonaysay bay aragta jamaacad muslimiin oo dariiqa maraaya maradeediiba markaa sidaa u tidhi baa la dhihi markaabay soo leexdeen haweenay bay arkeen buurta du taagan xidh maxaa cidlada ku dhegay waxay tidhi saaxiba rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam nin nebi maxamed saaxiibkiiya ayaa cidlada ku dhimanaya kaalo ila aasabay ku tidhi markaasay dhahdeen oo waayo waxay dhahdeen waxay tidhi waa abuu dar alghifaariyi radia allahu canhu abuu dar baa cidlo ku dhimanaye kaalayo ila aasa markaasay soo yaaceenay yidhahdeen nufdiihi biaabaainaa wa ummahaatina hoyooyinka iyo aabbahaya ayaa ku furanaynaaye masaaxiba rasuulillah baa cidlo ku dhimanaya markaasay abuu dar oo sakaraada u yimaadeen markay dhulka ka soo qaadeen ee dhabta ay ku qabteen oo indhaha kala qaaday horta wuxuu ku yidhi bishaaraysta bishaaraysta muuminiin baa tiri oo nebiga ayna sii sheegay buu yidhi xadiiskii nebigu markii buu bishaareeyey ta kalena wuxuu yidhi dhegaysta laba qof oo muslimiina walaalkood ma dhinto hadday u sabraan oo aynan u ooyin oo ixtisaabna ilaahay ajar ka dalbaan oy u sabraan addoonkaasi naar ma arkee waa niga dhimanayaa maanta oo cidlaa ku dhimanaya nebiga ay sheegee hay ooyine iska sabr buu ku yidhi arrinka saddexaade nii sheega waxa weeyaan mara kafan igu filan haddaan haysto iyadaa kafan layga dhigi lahaa laakiin ma haysto xaaskayguna mara kafan igu filan hadday haysana marabaabaa kafan layga dhigi lahaa iyaduna ma haysatee idhegaysta walaalahayo raggiina meeshaa maraya dowladda islaamka nin u soo shaqeeya hadduu inagu jiro dharka uu sitaa aniga kafan hayga dhigina buu yihi kafan ugama bari dharkaas muxuu dhowrayaa xaaraantuu ka dhowrayaa jirkiisa inay taabato diin buu wataa taqwa buu wataa iimaan buu wataa zaad buu wataa zaadka uu aakhira la tegaayo inuu ka booroobo ayuu diidan yahay innagana zamankan halkeen maraynaa waxaan ku cunin ba waa la cunaa ilaa wax walba cuntay soomaali gaajadoonba xaaraana bay kuunanayaan gaajadoonba xaaraana kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi jir kastoo xaaraan ku kora buu nebigu yidhi naarta u xaq la cuni doonta buu rasuulku yidhi xaaraantu iska daa adigi ilaa u shaawadaadee taahiirsaa shaawadaada way saamayn ubadkaaga xaaraanta taqwaduna awlaadda iska soo baxdaa warac awlaad buu ka soo baxa